ciyaaraha soo gabagabeeyay kala fadhiga toddobaadka golaha shanaad ee xilimada dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo si rasmi ah maalmihii la soo dhaafay uga socday xarunta dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee magaalada Jijiga. Kadhiganaya wax horyaalay ajendayaal kala duwan ayaa waxa uu horeyntii ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo soo jeediyay warbixinta waxqabadka xukuumadda dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee sanad miisaaniyadka 2010ka dhinacyada horumarinta kheyraadka biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, jidadka, buundooyinka, shaqo abuurka, waxqabadka dhanka waraabka iyo dooxooyinka, horumarinta magaalooyinka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo hooyooyinka, xiriirka bulshada dal iyo dibadba, iyo guud ahaanba nabadgelyada dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Intaas kadib waxaa halkaasi su'aalo kala duwan ay xildhibaanadu weydiiyeen madaxweynaha oo warbixinta waxqabadka xukuumadda miisaaniyadka 2010ka waa tirsitaaqaadka dalka Itoobiya, isagoona madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya si faahfaahsan uga jawaabay su'aalaha ay xildhibaanadu dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay ka weydiiyeen warbixinta waxqabadka xukuumadda dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee sanad miisaaniyadka 2010ka. Intaas kadib waxaa xildhibaanadu ay cod buuxa ku ansixiyeen warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadka 2010ka tirsitaaqaadka dalka Itoobiya. Waxaa intaasi kadib loo gudbay dhageysiga warbixinta waxqabadka xafiisyada baarlamaanka, maxkamadda guud, antidhowrka guud ee dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, iyagoona su'aalo kala duwan xildhibaanadu ay ka weydiiyeen mas-uuliyiintii soo jeediyay warbixinahaasi. Waxayna mas-uuliyiin faahfaahsan uga jawaabeen su'aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen warbixinta waxqabadka. Intaas kadib waxay xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen warbixinta waxqabadka xafiisyada baarlamaanka, maxkamadda guud, antidhowrka guud ee dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaa intaas kadib ayaa waxaa golaha kala fadhiga toddobaadka golaha xildhibaanada ee golaha shanaad ee baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya la horkeenay miisaaniyad sanadeedka 2010ka waa tirsitaaqaadka dalka Itoobiya. waxaana xildhibaanadu si faahfaahsan ugu soo jeediyay wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha ee dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya mudane Axmed Cabdi Maxamed. sanad miisaaniyadka 2010ka miisaaniyadda guud ee deegaanka maxaa ku dhadaay markii la isu geeyo waxa weeye waa 16,871,000,000 5,800,000,843 Intaas kadib ayaa waxaa su'aalo ku saabsan miisaaniyaddu xildhibaanadu ay ka weydiiyeen wasiir Axmed Cabdi isagoo oo si faahfaahsan u jawaabay. Intaas kadib xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen miisaaniyadda cusub ee sanad miisaaniyadka 2010ka waa tirsitaaqaadka dalka Itoobiya. intaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka warramay in xukuumadda dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay sii xoojin doonto howlaha wanaagsan ee sida wadajirka ah ee dowlad ahaan iyo shacab ahaanba u qabsomay waana qabtay. waxaan soo qabanay shaqooyin wanaagsan dhanka marka la eego waxa weeyaan horumarka kale shaqooyin aad u wanaagsan ayaan soo qabanay idinkii iyo anagii iyo shacabkii iyo dowladii federaalkii intii oo iskaashanaya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo shacabkeeda oo iskaashanaya shaqooyin aad u wanaagsan oo ku dayashalaan soo qabanay. shaqooyinkaas waxa weeyaan deegaankii ayan leedahay, deegaankii dib u dhacay ee deegaankii waxa weeyaan dhibaatooyinka ayan laga sheegay, maanta wuxuu noqday deegaanka lagu dayanayo horumar waxa weeyaan ayaan soo qabanay. shaqooyinka wanaagsan soo qabanay waan wadayna, gaar ahaan horumarka biyaha hadday noqoto, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, dhammaan shaqooyin wanaagsan baa laga qabtay. guriyeynta kobaca dhaqaalaha ama dhibidda waxa weeyaan saboolnimada, gaar ahaan waxa weeyaan shaqo abuurka kale, shaqooyinkaasaan sii qabanay. shaqooyinkaas waa kuwo ku faanin noqon, kuwo ku faanin mudan oo cid kasta ay ka marar kacayso nabadiid iyo nabadoonba hor ayaa soo qaaday. nabadiid iyo nabadoon, cid deegaanka jecel iyo cid aan jeclaynba waxay ka marar kacayso inay difri kareen oo horumar oo indhaha mataqaanaa la qabsan karin waa soo qaban. taas idinkii annaga sumcad bay noo tahay, shacabkeennana ixtiraam baan kaga helnay, shacabkeenna ixtiraam baan kaga helnay. shacabkeennu wuxuu og yahay in ay dowladdan tahay dowlad waxa weeyaan kabihii shacabka aragtida ku shaqeynaysa. deegaanka soomaalida waxa ugu qaalisan ee la qabtay ee waxa weeyaan waqti loo huray ee naf loo huray ee diig loo huray waa nabadgelyada. nabadgelyada maantaan haysano ma aha mid dhib yar, waa mid ku timid waxa weeye naf iyo dhiig loo huray iyo waqti la geliyay ku timid. nabadgelyada iyo horumarka inaan sii wadno ay halkaa kasii socdaan baa maxaan ku nahay loo baahan yahay, inay dib u soo noqdaanna waa inay horey u sii socdaan. horumarka iyo nabadgelyada ee dad maanta maxaan ku nahay naacawdiisa ay isticmaalayaan ay ku noolaanayaan nabadgelyada. deegaankeenna degmo iyo gobol iyo meel kasta maanta waxa weeyaan meesha doonto habeen iyo maalinba waa la socon karaa. taas waxaa ku timid
naf iyo dhig loo horay ku ku tagay arintaas waa ku amaanahay waana mid maxaa ku rahayay aan sidii ku imanay sidii ku imanay nabadgelyadaas hayaan tabaka in la sii wado iyo baantay oo waxa weeyaan laga marmaan in la sii wado oo nabadgelyada aan ku faraacayno iyo horumarka aan haysano nabadgelyadu caalamka meesha say tahay waa la arkaa nabadgelyada markeeda nabadgelyadu waxa weeyaan waa horumar laan weeyaan marka nabadgelyada maanta haysano ee gobol iyo degmo waxa weeyaan tuulo iyo waxa weeyaan deegaanba kana qaaday ee habeenii maal baan socdayno nabadgelyadaas in maaha sidii yar loo qaato waa mid ku timid naf iyo dhiig loo horay waa mid ku timid ka goonaasho taa marka shaqooyinka aan soo qabanay ee waxa weeyaan aan ku faanida badan ku faanayno waxaa kamid ah horumarka qaybihiisa kala gedisana horumarka asaasiga iyo mid kale infrastructure-kaaba waa mid deegaankeenu ama xukuumaddeenu ay deegaankeena ka dhigtay deegaan heer federaal ka sheegan oo laga yaqaano caalamkana laga yaqaano weyaamee hadda koor ma ahayn deegaan jira ma ahayn waa markaa si dhab loo hadlo waxa weeyaan idinka cid kastaa taageraysa laakiin inagu waxa weeyaan ilaahay baa mahad iskale wuxuu ilaahay sabab inooga dhigay deegaanka soomaalida ethiopia inaan ka dhigno deegaan jira oo waxa weeyaan dadkiisi iyo dowladdiisi oo iskaashanaya oo ilaahay kaashanaya in aad ugu yaraan waxa weeyaan maanta meel kasta ay nabadgelyo ka jirto oo wax nabadiido ka dhadhaqaaqaya una jirin taas waa mid aan maxaan ku lahay ilaahay ugu mahadcelinayno waana mid u baahan in la sii wado waa mid aan xusno dadkii u shiitabay nabadgelyadaas dadkii u dhaawacmay iyo kuwa waxa weeyaan maxaan ku lahay waqtiga ku bixiyayba inaan ixtiraam meeshooda ku ixtiraano waa laga maarmaan weeyaan nabadgelyada haysano mar kastana waa inaan ixtiraamnaa dad baa maxaan ku lahay lagu kuwaayay dad baa u shiitabay dad baa nabadgelyadaas si dhab yar kuma imanin inaan ku faraadeegno oo idinkuba ku faraagteen baa loo baahan yahay mar hadduu waxaweyaan ilaahay waxa weeyaan siduu inoogu dhib yara yahay noo garansiiyo oo aan dab gacanta ku qabsado nabadgelyada ilaashada ilaahay naga dhigo taas waa qodobkaas qodob kale waa horumarkan aan maanta haysana bilowgaana waxa weeyaan isagana inaan sii wadno sii xoojino ayaa maxaan ku lahay muhiima kaana gacmo wadajirba wax ku qabtaan gacmo wadajirkaas ay wax ku qabtaan baan kusii qabanaynaa oon kusii wadaynaa dadkeenana waxa weeyaan saboolnimada aan kaga saaraynaa saboolnimada qorsheyna wuxuu ahaa inaan saboolnimada laga baxo oo nin deegaanka u dhashay iyo dalkaba aan la arkin oo saboola inaan la arkin taana waxa weya ifalaaladeeda iyo mataqaana ifafaaladeedu banaankaay taagan tahay hadda banaanka ayaa halkaasi soo taagan tahay waxa weya in cid kasta halkiisa waxa weeye maxaan ku lahay uu ku horumar aan ku gaarsiino waxay taagan tahay banaankay soo taagan tahay khayraadkiiniba inoo soo baxay hadda khayraadkiini allahina ilaahay nagu malaystay yaa inoo soo baxay oo maantadan la gabayaa taas wax yar labadaa sano yaa inooga hadhay in maxaan ku lahay nolosha deegaanku isbedesho iyo ka dalkuba inuu isbedelo taasna in looyaada laga shaqooyinkaan soo qabanaynay ee wanaagsanaa horumarka ka sokow nabadgelyada ka sokow isku dhici qabiilka oo wax laga qabtay ka sokow isku dhici qabiilka oo wax laga qabtay ka sokow waxa weyaan khayraadkiini baa noo soo baxay waana mid ilaa lagu mahadinayo meesha maxaa sibi baraha ama sibi oo kale iyo dilqabow iyo waxa weeye maxaan ku lahay dadkan degan waxa weeyaan miyiga nin maxaan ku lahay waxa weeye isagu mobile casri ah haysta iyo isagu isku dan umaha inagu kuwaas inaan biyola-aanta ka saarno kor soo qaadno de rabitaankooda ku shaqayno isbedel ay arkayaan aan tusno taasaa loo baahan yahay waxaan ku mashquulaynaa oo keliya waa horumarka horumarkii lagu mashquulo oo dadkeena shacabkeena kasta waxaa loo bartamaya waa shacabka shacabka maxaan ku kasban karnaa ma hadal baan ku kasban karnaa waxa weeyaan waa inaan shacabkeena wax tusno oon wax barno shalay deegaanka soomaalida siduu ahaa waa la ogyahay deegaanka soomaalida siduu waa la ogyahay hadda waxa weeyaan markaan xaqiiqo hadalo deegaankan hadday nabadgelyada tahayna dee waxa weeyaan saan wax uga qabanay waa la ogaa waana la ogyahay keliya waxa weeyaan maxaan ku rahaa ka goonaansha la nimid idinkuna ala timaadeen ka goonaanshiyihiin bay maxaan ku rahaa wax ku qabsadeen marka waxaan leeyahay hadal waxa weeye maxaan ku rahaaye waxaa dhaamta waxqabad baa dha waxqabadka wanaagsan een qabanay inaan shacabkeena kaga helay taageero kunuu gara taagan yahay inuu taas yahay hadal wuxuu noqonan hadal 12 maanta hadda hadasha hadasha laakiin aadan ceel la qodaynin iskuul aadan sayeynin wax la taaban karen aadan keenaynin
هذا الهدي مع سمايل ده حي سؤال شادي هذا الحلو قبلني هذا الحويا هل كأنت لا تكذبه وحويا وحقبت بدن هي هذا الير إلا الصبيو وضدك اللوك أسبده فعل يا لبين ما هم حنك رأي كوكا استنكر وضدك واحد على كوكا استنكر حنك استنكرنا وكلية بيران بيجين عيل فلاقة واقع وتدي وتدي الله الصبيو فهو عمرك ماذا حنونا كرينيجي ما في هو يفعلنا ساس على كوكا ماذا حويان قلبي جتتك وحقبت من بلوك استنكر إيو سوالنا لا حيسا أولا سارد ميل هو بحن هذا الوحبة كما قبنا إيو بفيسبوك وحبة قبنا ميل بيرقا تشاني بفيسبوك وحبة قبنا وحبة كما قبنا إيدي تاد حويان رفاسا يمدوني دوناهي تاد سوالا يمدوني دوناهي تاد كان سوالك إنا وحكي حرسينو وطادي محانكرا هاي أي كباب حلاي سوالنا لا inaan hormuud ugu noqono taasan wax weyn ka soo karnaa shaqayna ku soo gane ku kasbanay maanta inaan si wado isku taageerno loo baahan yahay weeyaan waa maxay een wadadan aan jeexnay waa mid shacabku boqolkiiba boqol kasta shalaga helay ay ku faraxsiin inaan si wadaa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa ka uu sheegay in xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xogga saari doonto qorshayaasha horumarinta bulshada dhinacyada sadaca baabaco ah biyo beer cilmi iyo caafimaad marahantaana barnaamijkan kor loo qaadono dhaqaalaha dadka dayrta doona kabaya horumarka aasaasiga iyo kabayaasha dhaqaalaha waxaan wax ka qabashada barnaamijka guriyeynta barashada xirfadaha gacanta shaqo abuurka dhalinyarada iyo hooyooyinka wax soo saarka beeraha iyo horumarinta tamamba kabayasha dhaqalaha waxaan xogga saareyna xogga maxaa la saaray waxaan xogga saareyna degmooyinka guriyeynta horta koow kobaca dhaqalaha in kor loo qaado horta de gurigu waa muhiim koow ka tahay guri waxa weeyaan maxaan ku raayay baabacadi baabacada hada maxaan ku raayay toos soo taabanaysa waxa dadka toos u galiyay taasan xogga saareyna dilayda iyo waxbarashada caafimaadki iyo maxaan ku raayay beerihii ay salagu yihiin iyo biyihii xafiisada horumarineed xoog isoo la saaray hadana arinta guriyeynta iyo shaqaaburka dhalinyarta in xoog aan waxaan ku la sii saari arimaha waxa weey maxaan ku raadin to kale iyo kala taasna maxaan ku raayay xoog aan sii saarina gabagabadii waxa halkaasii soo xirmay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka iyo dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyagoona halkaasii kulan isku kula qaatay in halka laga sii xoojiyo lagana sii loo jibaaro qoraha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee guud ahaan ka socda dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya adrixmaan buux TV Star magaalada Jijiga